السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا جنال كواي أرق ميديا كاسو دوغة براتين إنو إدين سوق بيو عشر آت يأدو حيث سبضان مدعي قوة حسن عبد الله حسين وحان هالكان إذا كاكسو جيديا عشر كسابسان لقد إنجليشكا ما أنتا وحان سوق آدنا إنا تينيس كسدحات مداما إنو كود جرنو تينيس هذا تينيس كإنا ما أنتا قادنا وحالو مقعبا برسنتي برفكتي تينيس كسو دوادا إساقو فافاسان عشر كينا تدوبات كان subscribe channel kawaii arg media gambalay kana furo si aad u qoto daawada ugu horeeya 10 walba ay soo gelin mahadsanid waa hagaag present perfect tense and what tense ka hadlayo fal dhacay oo hadda dhacay oo dhamaaday wax haddad waqtiyar ka hor dhamaaday ayaa loo isticmaalaa tense kan is used waxaa loo isticmaalaa for an action fal which has just completed kaaso hadda dhamaaday or finished ama hadda dhamaaday at the moment of speaking waqti hadda lagu hadlayay in hadda dhamaaday tusaale in hadda ayaan badarka cunay oo kale ama hadda ayaan magaalka ka imaday oo kale hadal wax hadda dhamaaday ayuu ka hadlaa tense kan qaadidiisuna waa subject lagu daray have or has lagu daray verb or past participle ah past participle kan example-ada aan si fiican ugu fahmi doonaa lagu daray object marka li joogo present perfect tense i we you they waxaanu qaadan doonaa meel walba inuu ka aragno have hadii aanu ka dhigayno diidmo ama jawaab ama su'aal iyo diidmo isla socda he she it iyana meel walba inuu ka aragno waxaanu qaadan doonaa has aan u guda galno example-adayna waa tahay example koowaad qaybta koowaad jumlada caadiga sida caadiga ahayd affirmative waa statement iska caadi ah I have just eaten breakfast aniga hadda ayaan cunay quraacdii waxa yar waxaan ka taabanayaa ergan eaten waxaa jirta erayada heerar kala duwan ay leeyihiin simple oo heerka koowaad ah past iyo past participle insha Allah ayako badan aniga adeen soo diyaarin doonaa haduu ay bakraal noqdo marka I have just eaten breakfast aniga hadda ayaan cunay quraacdii we have just written our lesson anaka hadda ayaan qornay cashirka she has just cooked food iyadoo hadda ay cunto karisay he has just played football isaga hadda ayuu banooni dheelayay marka insha Allah erigan aniga idin soo diyaari doonaa tusaale erigan written oo kale wuxuu ka imaadaa write wrote written eaten waxa ka imaatay eat ate eaten insha Allah iyo koobadan aniga idin soo diyaari doono isbuucii soo aadan haduu ee bakraal noqdo aan ugu gudagalno qaybta xigta taasoo ah diidmo ama negative not aad ku dareysaa diidmo kaliya aad ka dhigaysaa I have not just eaten breakfast aniga hadda waxba cunto ma cunin we have not just written our lesson anaka hadda ma qorin cashirka ama cashirkeena he has not just played football isaga hadda ma ciyaarin kubad she has not just cooked food iyadoo hadda cunto ma karin marka in kaliya not aad ku dareysaa markii aad diidma ka dhigayso qaybta xigtana waxaanu ka dhigaynaa question ama su'aal kaliya 50B-ga ayaad bannaanka u saaraysaa have I just eaten breakfast aniga hadda miyaan cunay cunto have we just written our lesson anaka hadda miyaan qornay cashirkeena has he just played football isagoo hadda miyuu banooni ciyaaray has she just cooked food iyadoo hadda miyay cunto karisay kaliya have ama has ta kaliya 50B-ga ah ayaad bannaanka u soo saaraysaa qaybta ugu dambeysa ah question was negative su'aal iyo diidmo isla jiro haven't I just eaten breakfast aniga hadda miyaanan cunta hadda miyaanan cunin quraacda haven't we just written our lesson anaka hadda miyaanan qorin cashirkeena saale waxa idinku cashirka hadda qorteena qof idin imaaday wuxuu idin dhahay cashirka maxaad qorweyseen markaas adigu su'aal weydiinaysid
hadalku yirina kasoo horjeedid aad waxaad leedahay haven't we just written our lesson anaka hadda miyaanan qorna casharkeena marka waayinka and hasn't he just played football isagu miyuusan hadda banoon ciyaarin hasn't she just cooked food iyadu miyuusan hadda cunto karin in marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad si fiican ugu celcelin doontaan maxay yeleey waxa loo baahan yahay dadaal badan in wax badan la akhriyo wax badan baaritaan la sameeyo in aqoonta internetka ay ka buuxda in aniga ba qof idinku in idalamida ayaan ahay idinka camal ayaan arday ahay kaliya on walaalaha la wada aqoontan yar ee in Ilaahay ku baray ayaa iga tahay muyaani aniga wax sidaas u buuran idinka ma rooni oo idinku kaliya ayaa idinku kale ayaan ahay marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wax badan aan isku day doono inaan aqoonta raadino in wax badan aan akhrino in kaliya English saddex shay hadii aad sameeyso waxa xaqiiqa ah inaad noqodontid in like a native person sida qof u dhashay luqad oo kale inaad practice daily practice inaad sameysid maalin walba inaad in aad English ka aad ku celcelisid dhageysi badan listening inaad sameysid iyo reading akhrin badan intaas hadii aad sameyso insha Allah waxaan rajeenaya you will success waad guuleysan doontaa insha Allah intan casharkan kiis kale ku kulmi doona waxaan idinkaga tagayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu ha ka quusanina guusha